أنت تاريخ تهاي كوب الوطن كبش أفراد سنة كلامه كون يلواطن يا أفرتا وحن بقشة كون ميد بقشة شقق يكرمير حرمت ده تلس كده عيد كأسلوبته دولة بطلان يا حبس جا ده قبل كن نقال جروة وأنا غيب كم ده شقق مسؤولية ده نصارا وقشطتن او halkaan ku dhimid waxa qayb ka ah gudoomiyaha maxkamada ciidamada qalabka 3 gudoomiyaha maxkamada sare ciidamada qalabka 3 gudoomiye Cabdi Xaaj Aadan sidoo kale general Saxardiid oo ah taliyaha ciidanka asluubta Puntland marka ugu horeysa waa u mahadcelineyna taliyaha iyo generalka iyo gudoomiyaha maxkamada sare ee ciidamada qalabka 3 shaqada wanaagsan ay hayaan waxaan soo kormeernay oo aan aragnay xaruntii lagu sameeyay iyo mashiinadii bulukeetiga guriga lagu dhiso warshadii baan soo arnay soo kormeernay shaqaynaysa waxaan hadda taaganahay beertii loo diyaarinayay ciidanka asluubtu oo qayb ka noqon doonta wax soo saarka iyo shaqo gelinta maxabiista iyo wax soo saarka ciidanka asluubta shaqo cusub ka socota beerta hadda waad aragtaan oo hadda dhirgooyntii iyo diyaarintii baa lagu wadaa oo cagafti baa ku jirta qaybtii bulukeetiga warshada sameysna waa shaqeynaysa waan soo aragnay shaqo fiican baa socota oo uga mahadcelineyna taliska ciidanka asluubta ugu horeeyo taliyaha iyo ku xigeenaysii saraakiisha kale shaqada wanaagsan ay hayaan waxaan kaloo ka warqabnaa xabsi gaalka ciyoodo roobabkii iyo waxyaalo badan oo kala duwan ay dhibaato u geysteen marar kala duwan haddana uu gaaray dhaawac iyo burbur oo dib loo dayactiray kii qarrooda hadda biyihiisii la hagaajiyay waa uga mahadcelineynaa shaqada wanaagsan oo ciidanka asluubta ay wadaan oo taliyuhu hormuud u ka yahay sidoo kale waxaa jira xabsiyada maxabiis baa ku xiran qaybna waxay ka yimaadaan maxkamadaha caadiga ah oo madaniga ah qaybna waxay ka yimaadaan maxkamadaha ciidamada oo gudoomiye maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sabab nagala joogo iyo dambiyada culus shaqo weyn bay wadaan oo waliba duruuf adag bay ku shaqeynayaan waa uga mahadcelinaya gudoomiyaha Cabdi Xaaj shaqada uu wado asaga iyo saraakiisha la shaqeysa iyo garsoorka maxkamadda ciidanka qalabka 3 dadaal badan bay muujiyeen dhowaan waan la soconayaa xabsiyada dawladdu waxay qaadatay siyaasad ah in ay noqdaan goob wax lagu barto oo qofka maxbuuska ah hadhow markuu xabsiga ka soo baxo oo markuu bulshada ku noqonayo oo bulshada ku dhex noqdo asaga oo aqoon iyo xirfad leh hab dhaqankiisa iyo akhlaaqiyadkiisa la bedelay marka xabsadeen waxa rumaan inay noqdaan meel wax soo saar oo dadkii xukumana markay xabsiga soo galaan ay akhlaaqdooda la baro macallimiin iyo culimo baa loo keenaa wax ku bara farsamada gacanta la barayaa hadhow markii bulshada ku noqdaan qofkii oo xirfad leh inuu bulshada ku noqdo dhaqankiisa iyo edebtiisa hagaagtay ayaan ka shaqeynaynaa horeyna waa u lahayn dhaqankaas ciidanka asluubta anaguna gacan baan ka siinaynaa sidoo kale xabsiyadu inay maxabiista xaaladooda la ogaado tan caafimaad iyo tan cadaaladeed labadaba ayana waa mas-uuliyadna la saaro aan ka wada shaqeynaynaa garsoorka ciidanka qalabka 3 dhowaan waa la soconayo maxabiis badan xabsiyada ku jidhay baa xukuumadoodu iyo cadaalad inay helaan la dedejiyay wixii dambi lahaana haddii dambiyadoodii baa lagu xukumayay wax xaq u yeesheen wixii dambi lagu waayayna waa la sii daayay process cadaalada la marsiiyay shaqadaas iyo dadaalkaas garsoorka uu wado iyaduna waa arrin wanaagsan oo aan ka mahadcelinayno ugu dambeyntii dhowaan waxaan magacaabnay gudiyo kormeer ku samay doona xabsiyada iyo xarumaha saldhigyada booliiska ama xarumaha baarista oo isku dhaf ah oo ka kooban hay'adaha kala duwan ee cadaaladda ujeedka ugu weyn aan ka lahayn waxay tahay in la hubiyo
qof kasta oo ku jira xabsiga xabsiyada ama saldhigyada booliska ku xiran inuu helay cadaalad procedure-ka loogu talagalay iyo habraaca loogu talagalay in la marsiiyay xabsiyadana aysan soo gelin qof aan maxkamad soo xukumin arintaas uga mahadcelinaa taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiishiisa qof aan xukunayn oo xukun maxkamadeed aan haysan inuusan xabsiyada soo gelin kuwii xukunkooda dhammaystay ama muddadii waxa weeyaan baaritaanku ku socdana in xukunkooda markay dhammaystaan baaritaankooda sifo sharci ay ku baxaan intay meesha ku jiraan iyo cadaalad inay helaan marka guddigaas ay wasaaraddu magacowday waxaa loogu talagalay xaqiijinta cadaaladda la socodka arrimaha maxaabiista daryeelkooda iyo kan cadaaladeedba iyo sidoo kale saldhigyada booliiska laftigooda oo ka tirsan booliiska balse si dhow ula shaqeeya maxkamadda ciidamada iyo wasaaradda cadaaladda asluubta wada shaqeynta in la xoojiyo ayaa naga go-an insha allah waa sii wadi doonaa baahiya xabsiyada ka jidha hadday tahay biyaha iyo beeraha iyo farsamada gacanta waxaan rajayn doonaa maxaabiistu inay ayagu xirfadla akhlaaqdoodku akhlaaqiyaadkoodan ay hagaageen ay bulshada dib ugu biiri doonaan sidoo kale in kor loo qaado aqoonta iyo xirfadda ciidanka asluubta marka laga hadlayo dhinaca waxa weeye lamacaamilka maxaabiista maamulka xabsiyada ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo barista maxaabiista si xirfadaha loo bari lahaa intaasba waa kala shaqaynaynaa waaba mahadcelinaynaa taliyaha ciidanka asluubta shaqada wanaagsan uu wado sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa taliyaha ciidanka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dembiyada culus aad baad u mahadsan abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.